تلي فيصل عبد البوطان أيا لغو وريجين أيا ديغان هوسات كيسا سيدا إلا وريديو حقوقا لي أي شيغيا حسيا شيح الفضا باريغا صول إسومالي لانكسو هرجي داها أيا أرهن تاسيكو قراجبي وحانا يسكو خلافي إنسر كال كان سريعي إذا مدى سومالي لان أي قعانتك قديقين مامور قواليت كبدلان أو صوت البضي لغو وريجيو iyo in deegan hoosaadkiisa iyo garaadada oo wada hadal dhexmaray lagu wareejiyo isaga iyo xubno kale oo maxaabiisa dhinaca kale na Soomaaliland ayaa waajibaadkii ugu dambeeyay ku siinaysa ciidankeeda magaalada Oog oo ay fariisinka ugu weyn ku leeyihiin waqtigan xaadirka waxana ay halka ku soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa oo ka soo qalin jabiyay dugsiyada tababarka warbixinteenan ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaas ila wareediyo xogogaalaha ayaa waxa ay sheegayaan in Faisal Cabdi Bootan iyo xubno kale oo maxaabiisa oo weheliye lagu wareejin doono deegaan hoosaadkiisa tani ayaa ka dambeysay garaadada bariga Suul iyo madax dhaqameedka deegaankan oo wada hadal rasmi ah ka yeeshay arintaas garaadada ayaana aqbalay inay jeneraal ka sare iyo sidoo oo kale xubno kale oo maxaabiisa ku wareejiyaan isla deegaankaas hasee sheekh khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay intaasii kadib xulufada bariga Suul iyo siyaasiyiintooda arintaas oo si weyn la isugu maandhaafay muran iyo burbur badan dhalisay ayaa waqtigan xaadirka ah aan meel lacag dhigan sida ila wareediyadu noo xaqiijiyay general Faisal Cabdi Bootan oo ah taliye saameyn badan deegaamadaasina ay aad u raadinayeen ayaa maamul goboleedka Puntland ah uu dalab ku soo sameeyay kasi uu ku sheegayo in lagu wareejiyo maadaama oo taliyaha kani maalmo badan u ciidda afka u daray hase yeeshee deegaanka uu ka soo jeedo iyo sida oo kale deegaamada bariga Suul oo wadaaga ayaa waxa ay khasbaysaa in waqtigan xaadirka ah maadaama oo general sare yahay wada hadal hoose ay ka yeeshaan sidaasi loogu wareejiyo khilaafka garaadada bariga Suul iyo sida oo kale siyaasiyiintooda ayaan ilaa iyo hadda meel la salka dhigan kasi oo ay si weyn ugu kala fog yihiin taliyaha kan in si fudud uu gacantooda uga baxo maadaama oo ay in badan ku taameeyeen in uu gacantooda soo galo dhinaca kalena Soomaaliland ayaa waxa ay soo bandhigtay ciidamadii ugu ballaadnaa iyadoo halkaasi ku siisay waajibaadkii ugu dambeeyay saacadaha soo socdana waxaa la filayaa inay duulaankooda ku kala bixin doonaan magaalada Laascaanood iyo sidoo oo kale 180 kilometir in ka badan oo ay soo lumiyeen waxaana ay Soomaaliland wacad ku martay inay gaari doonto magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland duleedkeeda hase yeeshee diyaar garow iyo abaabul xoogan oo guusha qarka u saaran ayaa waqtigan xaadirka ah socda taasi oo mas'uuliyiinta ugu sarreysa Soomaaliland ay iska xadirin doonaan saacadaha soo socda jiida hore khasaarihii soo gaaray 25kii bisha 8aad ciidanka Soomaaliland ayaana ilaa iyo hadda aan laga jawaabin iyadoo jeneraaladii ugu sarsareeyayna ay galeen gacanta huwanta magaalada Laascaanood hase yeeshee waqtigan xaadirka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland ayaa sameynaya tallaabooyin hoose iyo sida oo kale qorsheyaal ay ku guuleysanayaan kuwaasi oo aan warbaahinta lala wadaagi karin waxaana la adkeeyay dhammaanba ammaanka iyo sida oo kale nabadgelyada fariisimada waaweyn ee ciidanka Soomaaliland maadaama ay ka socdaan qorsheyaal iyo duulaamo la qaadayo kuwaasi oo shaxdooda iyo la dhigayo istaraatiijiyadii ay ku guuleysan lahaayeen waxaana dhici doonta maalmaha fooda inagu soo haya in ay meesha ka baxdo libinta ay ku naaloonayso huwanta magaalada Laascaanood wixii wararahii ka soo kordhana waxa aynu ku soo gudbin doonaa warbixinaheena soo aadan.